baro 99 magaca ee uu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala leeyahay iyo macnahooda. Allah macbuudka xaqa lagu caabudo. Ar-Rahmaan Allah naxariista guud naxariista. Ar-Rahiim Allah naxariista gaarka ah u naxariista mu'miniinta. Al-Malik Allah boqorka ah. Al-Quddus Allah daahirka ah kana dheer xumaan iyo nusqaanba. As-Salaam Allah nabadgeliya mu'miniinta kana hufan xumaan oo dhan. Al-Mu'min Allah runta ka sheega naftiisa iyo waxa uu balan qaaday. Al-Muhaymin Allah marqaatiga ka ah amalka adoomihiisa. Al-Aziz Allah adkaadaha ah ee aanan la jabinin sharaftana iska leh. Al-Jabbar Allah amarkiisa uu fulo ee aanan cidna gaarinin awoodiisa. Al-Mutakabbir Allah iska leh kibirka. Al-Khaliq Allah abuuray makhluuqaadka oo dhan. Al-Baari Allah abuurista bilaabay ee wax ahaysiiya. Al-Musawwir Allah sawira ruux kastana siiya suurad u gaar ah. Al-Ghaffar Allah dambi dhaafka badan. Al-Qahhar Allah ku qasba cid kasta waxa uu doono. Al-Wahhab Allah bixiya nimcooyinka. Ar-Razzaq Allah arzaaqa cid kasta. Al-Fattah Allah fura albaabada xiran waxa culusna fududeeya. Al-Alim Allah og wax walba. Al-Qabid Allah risqiga ku ciriiriya cidii uu doono xikmad darteed. Al-Basit Allah risqiga u waasiciya cidii uu doono xikmad darteed. Al-Khafid Allah hoos u dhiga gaalada iyo cidii xad gudubta. Ar-Rafi Allah kor u qaada mu'miniinta. Al-Mu'izz Allah karaameeya oo awood siiya cidii uu doono. Al-Mudhill Allah duleeya oo hoojiya cidii uu doono. As-Sami' Allah maqal ka badan. Al-Basir Allah araga badan. Al-Hakam Allah xaakimka ah oo kala saara xaqa iyo baadilka. Al-Adl Allah caadilka ah kana reebay naftiisa dulmiga. Al-Latif Allah u turida badan ama wanaajiya adoomihiisa. Al-Khabir Allah og wax kasta kiisa yar iyo kiisa weynba. Al-Halim Allah dulqaadka badan. Al-Azim Allah weynaantiisu barbilow iyo bardhamaad aanan lahayn. Al-Ghafuur Allah dambi dhaafka badan. Ash-Shakuur Allah ku abaalguda camal yar abaal weyn. Al-Ali Allah sareeya. Al-Kabir Allah weynaanta u sugnaatay. Al-Hafiz Allah ilaaliyo wax kasta uu doono inuu ilaaliyo. Al-Muqit Allah kafaala qaaday inuu quudiyo adoomihiisa. Al-Hasib Allah xisaabinaya adoomihiisa. Al-Jalil Allah arinkiisu weyn yahay. Al-Karim Allah deeqsiga ah. Al-Raqib Allah waardiyeeya wax kasta. Al-Mujib Allah ka ajiiba mu'miniinta ducada iyo baryada. Al-Wasi' Allah waasica ah deeqdiisuna ay deeqday cid kasta. Al-Hakim Allah xikmadu u sugnaatay. Al-Wadud Allah adoomadiisa mu'miniinta jacel. Al-Majid Allah sharafta badnaa. Al-Ba'ith Allah soo bixinaya makhluuqaadkiisa maalinta qiyaame. Ash-Shahid Allah aan waxba ka qarsoonayn oo wax walba marqaati ka ah. Al-Haq Allah xaqa ah jooga oo nool. Al-Wakiil Allah kafaala qaaday uunkiisa una taagan arimahooda. Al-Qawi Allah awood dhamaystiran iska leh. Al-Matiin Allah ay adag tahay awoodiisu oo ayna yaraanaynin marnaba. Al-Wali Allah waliga u ah cidda adeecda jacalna gargaarkooda. Al-Hamid Allah xaqa u leh in la mahdiyo. Al-Muhsi Allah ku koobay wax kasta cilmigiisa. Al-Mubdi Allah bilaabay abuurka iyadoonan cidna ugu horeynin. Al-Mu'id Allah soo celinaya uunka oo dhan maalinta qiyaame. Al-Muhyi Allah nooleeya cidii uu doono abuurayna nolosha. Al-Mumit Allah dila cidii uu doono kuna xukumay uunka geerida. Al-Hayy Allah nool ee noloshiisu barbilow iyo bardhamaad lahayn. Al-Qayyum Allah u taagan kala xukunka makhluuqaadkiisa. Al-Wajid Allah aan waxba u baahan shayna cajsi gelinin. Al-Majid Allah weyn ee iska leh sharaf iyo karaamo dhamaystiran. Al-Wahid Allah sifooyinkiisa iyo ficilkiisaba kelida la ah. Al-Ahad Allah kelida ah. As-Samad Allah loo qasto oo laga doonto xaggiisa xaajooyinka. Al-Qadir Allah wax kasta awooda. Al-Muqtadir Allah awooda u leh inuu hagaajiyo waxa xumaada. Al-Muqaddim Allah wax hormariya xikmadiisa iyo khibradiisa darteed. Al-Mu'akhir Allah wax dib u dhiga xikmadiisa iyo khibradiisa darteed. Al-Awwal Allah horeeyay cidna kama aysan horeynin. Al-Akhir
الآخر الله باقيga ah wax kasta way dhamaanayaan isaga mooyee الظاهر الله muuqda xujooyinka iyo astaamaha lagu garto darteed الباطن الله sokeeya ee dhow الوالي الله wax kasto hantay fuliyana wixii uu doono المتعالي الله ka dheer sifooyinka makhluuqaadkiisa البر الله u dabacsan adoomihiisa kana run sheega yaboohiisa التواب الله waafajiya adoommada towbada kana aqbala المنتقم الله cadiba cidda ku xadgudubta diintiisa العفو الله caafiya adoommada ee aanan sheegin dembiyadooda الرؤوف الله u dabacsan ruuxa toobadkeena asturana ceebtiisa مالك الملك الله iska leh mulkiga siduu doonana u maamula ذو الجلال والإكرام الله la gaarka ah sharafta iyo karaamada dhammaystiran المقسط الله caadilka ah una arguda cidda lagu gardarooday الجامع الله kulmiyey aqoon oo dhan kulmiyana uunka qiyaamaha الغني الله ka deeqtoon makhluuqaadkiisa المغني الله deeqda siiya ciddii uu doono addoommadiisa المانع الله u diida xaajooyinka ciddii uu doono imtixaan iyo ilaalin darteed الضار الله u qadara ciddii uu doono dhib imtixaan iyo ciqaabid darteed النافع الله u qadara ciddii uu doono dheef iyo khayr النور الله nuurka ah ee lagu hanuuno hanuunkiisa الهادي الله hanuunka kuna haga addoommadiisa jidka xaqa ah البديع الله abuura wixii uu doono iyadoonan cidna ugu horaynin الباقي الله keligii baaqiga ah ee aanan dhammaanaynin الوارث الله dhaxla uunkiisa markay geeriyoodaan kadib الرشيد الله ku hogaamiya ciddii uu doono hanuun ama halaag الصبور الله u kaadiya ee aan dambiilayaasha ku degdegin ciqaabkooda haddii aad intaani ila soo gaartay waxaan allah ka baryayaa in aniga iyo adigaba uu in xifdisiiyo magacyadiisa waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad muuqaalkaani faafiso si aniga iyo adigaba aynu ajir uga helno iyo weliba in uu gaaro inta uusan muuqaalkaani weli gaarin